halkani waa waddanka TV qodobada aad ku daawan doontaan warka iyagana waxaa ka mid ah maxaad ku ogtahay doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi ee ka dhacday magaalada Muqdisho labada maalmoodna socotay iyo kuraasta ay uu helay xisbiga uu hoggaamiyo madaxweyne farmaajo ee nabad iyo nolol dabaaldegyada ka socda magaalada Muqdisho gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa madaxda mucaaradka isku dhexyaac badan oo dhanka siyaasadda ah ayay wajahayaan mas-uuliyiinta ayaana siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada aqalka sare ee Soomaaliland iyadoo aad saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada loogu maadeysanayay qoraallo ay soo qoreen madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ciidamada dowladda waxay cagtamariyeen fariisimo ciidanka daacadda u ahlu sunna ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ilaa iyo hadda xoogo dheeraada ay ka soo baxayaan sababaha ciidamadan loo abaabulay cidda lacagta ugu badan ku bixinaysa iyo sababta xilligan xubno ka tirsan mucaaradka ay u doonayaan qoorqoor in culaysa dhanka siyaasadda ay ku saaraan Itoobiyana waxay waddankeeda ka ceyrisay xubno ka mid ah shaqaalaha hay-adaha qaramada midoobay ee gargaarka iyagoo eedo kala duwan u jeediyay qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga aan ku bilaabo maxaad ka ogtahay doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi ee ka dhacday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuraasta ay heshay Villa Soomaaliya isla markaana xilligan looga dabaaldegayo kuraasta ka dhacday waa kuraasta ku soo baxay doorashada aqalka sare ee Soomaaliland ayaa kuwa ugu badan waxaa heshay madaxtooyada Soomaaliya gaar ahaan waxay ka soo baxeen xisbiga uu hoggaamiyo madaxweyne farmaajo ee nabad iyo nolol ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo xisbigaasi xubin weyn ka ayaana ka shaqeeyay tallaabadaasi in la qaado isla markaana xubnaha soo baxaya ay noqdaan kuwa daacad u ah Villa Soomaaliya waxaana hadda xogaha la helay ay tibaaxayaan in xubnaha soo baxay intooda badan looga dabaaldegayo Villa Soomaaliya loona arko in ay yihiin xubno la shaqeyn kara dowladda Soomaaliya daacadna uga noqon kara tallaabooyinka ay u baahan tahay in la qaado waxaana madaxweyne farmaajo iyo Mahdi Guuleed iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la sheegay in habeenadii ugu dambeysay kulamo gooni gooni ay lahaayeen doorashadii maalintii Arbacada ahayd ka dhacday magaalada Muqdisho ee aqalka sare lagu soo dooranay laba ka mid ah xubnaha la rumaysan yahay in dhanka mucaaradka u janjeera ayaa halkaasi ka soo baxay waxaana kulan degdeg ah xilligaasi yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ka wada hadleen qodobo dhowr oo horyaalay iyo doorashada aqalka sare ee Soomaaliland tallaabooyinka ku gadaaman ee madaxtooyada ay doonayso in la qaado ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa lagala hadlay tallaabooyinka muhiimka ah ee laga doonayo inay qaadaan isaga iyo siyaasiyiinta kale ee gobollada waqooyi ee qaybta ka ah xisbiga nabad iyo nolol wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka dastuurka iyo wasiirka urfaafinta ayaa xubno ka ahaa guddigan dhinacyada xisbiga ka socday ee la doonayo inay qaadaan tallaabooyin muhiim u ah si xubnaha dhiman ee la dooranay maanta oo Khamiis ahayna u noqdaan kuwa si toosa gebi ahaanba uga tirsan xisbiga nabad iyo nolol shanta xubnood ee lagu doortay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa gebi ahaanba waxay ahaayeen xubno lagu kalsoon yahay isla markaana ka tirsan xisbiga dowladda ee nabad iyo nolol iyadoo Mahdi Guule uu qaaday tallaabooyin muhiim ah tan iyo markii uu kulamada la qaatay madaxweyne farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxaana Mahdi Guuleed uu ku talagalay si aysan u dhicin tallaabooyinka Arbacadii dhacay oo xubno ka tirsan mucaaradka ay uga soo baxeen kuraasta aqalka sare ee gobollada waqooyi guud ahaanba xubnaha shanta ah ee maanta soo baxay ayaa noqonaya kuwa si toosa uga tirsan xisbiga nabad iyo nolol waxayna taasi ka dhigan tahay in sagaal xubnood oo ka mid a xubnaha soo baxay ay si toosa xisbiga uga tirsan yihiin marka laga reebo Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiyaha aqalka sare ee hadda mar kale soo laabtay iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar waxaase Villa Soomaaliya ay u aragtaa Brofesor Samatar inuu yahay nin inta badan tallaabooyinkiisa ku dhisa dhanka aqoonta lagana dhaadhicin karo mabaadiida kala duwan ee xisbiga si mar kale uu xisbigan ugu biiro isla markaana u garab istaago waxayna u arkaan guud ahaanba xubnaha xilligan ku sugan nabad iyo nolol inay yihiin tallaabo inay qaadeen tallaabo muhiim ah
oo dabaaldeg mudan waxaana xubnuhu tibaaxayaan intan iyo markii doorashadu soo dhamaatay ayna soo bixeen xubnaha aqalka sare ee gobollada waqooyi ee Soomaaliland Mahdi Guuleed oo si toos ah u tagay xafiiska madaxweyne farmaajo isla markaana ay kulamo gooni gooni ah oo qada u badnaa uu la yeeshay madaxweynaha iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Haaji Daahir waxaa sidoo kale kulamadaasi ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor waxayna dhammaan ku faraxsanaayeen tallaabooyinkan la qaaday iyo sida xubnaha aqalka sare ee gobollada waqooyi ku matalaya ay gabi ahaanba u yihiin kuwa la isku hallayn karo codkooda lana og yahay mabaadi'da ay aaminsan yihiin xubna aad u magac weyn ayaa kasoo dhex muuqanaya kuraasta aqalka sare ee gobollada waqooyi ee Soomaaliland oo intooda badan ku hubaysan aqoon hub iyo sidoo kale waaye aragnimada iyo gabayada iyagoo inta badan si toosa looga yaqaan gudaha siyaasadda dalka loona og yahay mabaadi'da gaarka ay aaminsan yihiin arrintan ayaana u muuqata guul weyn oo uu gaaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo inuu qaaday tallaabooyin muhiim ah oo horusocod u sameynaya guud ahaanba siyaasadda dalka wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiije Maxamed Diiriye ayaa ka mid ah xubnaha u dabaaldegay qaabka ay u dhacday doorashadan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku soo baxay waxaana Khadiije Diiriye ay si toos ah u soo qaadatay magaca ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyadoo sheegtay inuu yahay hoodaale inta badan laga hibeysto libintana aan laga helin waxayna sheegtay in muhiim ay tahay guulaha uu ka gaaray dhanka siyaasadda iyo sidoo kale tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee uu qaaday Khadiije Maxamed Diiriye oo inta badan afkaarteeda aan qarsan aanan ka libiqsanna dhinacyada ka soo horjeeda ayaa si toosa u caddaysay qaabka ay u soo dhaweynayso doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho ee aqalka sare ee gobollada waqooyi iyadoo sheegtay guud ahaanba libinta iyo tallaabooyinka halkaasi laga qaaday in uu mas-uul ka yahay guusheedana qaadanayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo isagu xukuumadda Soomaaliya iyo guud ahaanba xisbiga Nabad iyo Nolol ugu xilsaarnaa in uu tallaabooyinkani qaado madaxda mucaaradka ayaa wajahaya walaac dhanka siyaasadda ah maadaama tallaabada doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi ay tahay mid aad aysan u soo dhaweyn waxaana 24-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada aad la iskula dhex marayay qoraallo kala duwan oo ay soo qoreen qaybtood siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si toos u soo dhaweyn doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee xubnaha aqalka sare ee gobollada waqooyi iyagoo inta badan u arkayay kuwo siyaasad ahaan ay kala fog yihiin amaba aysan soo dhaweyn karin qaybtood ayaa doorashadu marka ay gabi ahaanba soo gabagabowday waxa ay soo dhigeen magacyada guud ahaanba xubnaha guuleystay iyagoo si wada jira ugu hambalyeeyay halka xubnaha qaybtood mucaaradka ahaa inay soo baxay maalinnimadii Arbacada ahaa ay mid mid ugu soo hambalyeynayeen maadaama guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo arkayeen in fikrad ahaan dhanka siyaasadda ay isaga agdhow yihiin oo ahaa kursiga ugu horreeya xubinta ku guuleystay ay si toosa ugu soo wada hambalyeeyeen qaybtood ayaaba iska diiday inay u soo hambalyeeyaan xubnaha lagu doortay maanta magaalada Muqdisho ee aqalka sare ee Soomaaliland balse taas beddelkeeda waxaa jiray qoraallo qaybtood soo qoreen oo aad baraha bulshada ee Soomaalidu ku xiriirtay la iskula wadaagay waxaana ka mid ahaa xubnaha u qaabilsan dhanka miidiyaha Sheikh Shariif Sheikh Axmed madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya oo iyagu isku qalday mas-uuliyiinta guuleysatay qaybtood sawiradooda iyo sidoo kale xubnaha u qaabilsan dhanka miidiyaha Xasan Sheikh Maxamuud oo sidoo kale gaf la mid ah kaasi ama ka agdhow sameeyay maanta waxaana arrimahaasi ay tusinayaan walaaca dhanka siyaasadda ah xilligan ay wajahayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo rasmi hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir ayaa sidoo kale waxa uu ka gaabsaday in uu u soo hambalyeeyo xubnaha aqalka sare ee shanta ah ee maanta ku guuleystay kuraasta loo tartamay balse isaga oo hadal hayn badan looga dhaxayo baraha bulshada isla markaana la isla wadaagayo tallaabooyinkii ugu dambeeyay iyo qoraalladii isdaba joog ahayd ee hambalyada ahayd ee shal uu soo qoriyay kadib ayuu garowsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur in markana uu soo hambalyeeyo xubnaha guuleystay maadaama ay muujinayso wajigabax dhanka siyaasadda ah oo la kulmay haddii uusan tallaabadaasi qaadin mar dambe ayuu saboorka iska jafay isaga oo si guud ugu soo hambalyeeyay xubnaha guuleystay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudugna waxay cagta mariyeen fariisimo ciidanka daacadda oo ahlu sunna ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ciidamada oo daacad waa mas-uuliyiinta ahlu sunna ee kala hore siyaasad ahaan iyo militari ahaanba looga adkaaday magaalada Dhuusamareeb
ayaa hadda abaabul waxay ka wadaan deegaan lagu magacaabo bool oo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Dhuusamare waxaana taasi ay keentay in ciidamada ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya ay aagagaasi ku baxaan ciidamada ayaa waxa ay dagaal iyo sidoo kale weerar kala kulmeen ciidamada daacadda u ahaa Ahlus Sunna waxayna bixiyeen ciidamadu dhankooda jawaab degdeg ah qaybtood ciidamada la dagaalamaya waa kuwii hore Ahlus Sunna laga tirsanaa uga tirsanaa ee la qarameeyay 2019kii waxayna hadda si cad uga soo horjeedaan damaca culimada Ahlus Sunna ee ku aadan mar kale in qoriga caaradiisa ay ku maamulaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel Ahlus Sunna awood badan kuma lahan deegaanada galmudug marka laga tago Dhuusamareeb iyo Gurceel waxayna hadda doonayaan in labadaasi magaalo mar kale awood ay ku qabsadaan balse taasi waxaa diiday ciidamada dawladda oo gabi ahaanba meesha ka saaray ciidamadii daacadda u ahaa Ahlus Sunna Itoobiyana shan ka mid ah shaqaalaha qaramada midoobay ay ka howlgalay gudaha waddankaasi ayay dalbadeen in 72 saac gudahood ay uga baxaan gudaha waddankaasi Itoobiya waxay xubnahaasi ku eedeeyeen in ay ka shaqeynayaan waxyaabo lid ku ah waddankaasi iyo sidoo kale hor socodkiisa waxay sidoo kale sheegeen inay qaadeen tallaabooyin aan la mahadin isla markaana muujinaya waji gabax dhanka qaramada midoobay iyo shaqooyinkeeda oo xilligan ay wajahayaan hay'adaha ku shaqeeya magaca qaramada midoobay waxayna dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan waddankaasi iyadoo saacadaha loo qabtay yihiin 72 saac warka waddanka TV-na waa intaas nabadgelyo.